ku soo dhawaada warka habeenay TV-ga Shabeelle qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dawladda Kenya oo warka soo saartay sababta ay uga baaqatay dacwada badda gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rataasiyay duleedka degmada Maxaad xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahina ka bixisay howlgallo ay ku soo qabqabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab dawladda federaalka Soomaaliya oo shuruudo adag u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka iyo maamulka xarunta baaritaanada takhasusiga ee Hermark oo qayb saddexaad furatay qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenay TV-ga Shabeelle u diyaar garoobay isagoo faahfaahsan Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier ku soo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan anigoo ah Nafiso Xuseen Cabdi ayaa idin soo jeedinaya. Dawladda Kenya ayaa war rasmi ah ka soo saartay sababta ka dambeysay inay ka baaqato dacwada badda ee kala dhexayso dawladda Soomaaliya. War qoraal ah oo ay soo saartay Kenya ayay ku faahfaahisay sababta ay uga qaybgeli weysay dacwada badda inay tahay cadaalad darro ay sheegtay inay ka tabanayso maxkamadda ICJ iyo cudurka COVID-19 oo ay sheegtay inuu dib u dhigay diyaar garowgii ay sameyn lahaayeen iyo weliba garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo ah garsoore Soomaali ah Kenya ayaa intaasi ku dartay in dacwada badda ee kala dhexayso Soomaaliya ay jirto gacan saddexaad oo doono ganacsi leh kuwaasi oo xaaladda sii hurinaya ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Kenya dawladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ka baaqatay dacwada badda iyadoo codsanaysay in dib loogu dhigo laakiin maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa ku gacan seertay markii ugu dambeysay oo ay Kenya codsatay in dacwada badda dhageysigeeda dib loogu dhigo 15-kii bishan iyadoo maxkamaddana ay xaadirtay dawladda Soomaaliya dhinaca kale dawladda Soomaaliya ayaa gunaanadkii dooda dacwada muranka badda
دور أريموت كعد ستي محكمة أي سي جي أي دعوة بدو سوماليا وحيودر تي حكم وحانا لفليا إن حكم كو كسو بحو بلوين كدب وريان سكري أحمد موسى أي نو هيا وركن محكمة عدالة دون كي أي سي جي أي سو قد بسي أما سو قبا قبي سي لغيسيغا دعوة بدا أي أودا حيسا سوماليا كينيا محكمة أي حكم أودر تي كيس كبدا سوماليا يدو قادن دون تاكودو واقستي دا إلا دور بلود ما داما وعلوسي هاي كيس كان لونا بهاني هاي إن لوا فجيو دمان حرر كعالميغا حرر لاليها قود أي قرن كأي وحاو كهاللي دور عسي هو أي أودر تي دولة فدرال كأي سوماليا محكمة أي سي جي وحانا كميدا إن محكمة دو دي دو دلوات كا إي عسي دا كينيا أي أقود بسي labada kun iyo siddeed iyo tobanki waa in xadinta badda saldhig looga diro Bareland of Latitude oo ah sida iyo Kenya xariiqdinta u jeexday lana aqbalo xadinta Soomaaliya ay u gudbisay in maxkamadda xadeeso dhulbadeed iyo soodinta badda Soomaaliya iyo Kenya in maxkamaddu go'aamiso cadeysana in dhaqanka Kenya dhulbadeedka la isku haysto waxaad gudub ku yahay waajibaadka caalamiga ah ee dowlad ahaan saaran dowlada Soomaaliya codsigeedii gabagabada waxay ku dalbatay koob in maxkamaddu ay diido dalabaadkii codsiyada ay soo gudbisay dowlada Kenya una gudbisay maxkamadda 2018kii lana aqbalo codsiyadii dalabaadkii dowlada Soomaaliya u jeedisay maxkamadda lambar 2 in maxkamaddu xadeeso dhulbadeedka biyaha Soomaaliya ee Kenya u dhaxeeya loona xadeeyso waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa badda 3 in maxkamaddu ay go'aamiso cadeysana in habdhaqanka dowladda Kenya ee la xiriirsan goobaha muranka ku jiro in uu xadgudub ku yahay waajibaadka caalamiga ee dowlad ahaan saaran dowladda Kenya mas'uul ay ka tahay in ay bixiso magdhow la xiriirsan arintaas waxa dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ka codsatay in dowladda Kenya ay ku soo wareejiso dhammaan macluumaadka ay ka aruurisay goobaha uu muranku ku jiro oo ay ku jirto sahmintii ay sameysay laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga ee kuwa badda maxkamaddu waxay u dirtay xukun dacwadii dowladda Soomaaliya ee Kenya ka dhaxeysay waxaana xukunku uu qaadanayaa inuu soo baxo muddo dhowr bilood ah maadaama kiiskiis dowladda Soomaaliya uu adkaa qareenada difaacooda oo aad u cuslaa lana waafajiyo dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa dhammaan xeerarka caalamiga ah ee kuwa badda waxaan rajaynaynaa rajadeenu aad ayay u sareysaa waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhamaado dhageysiga dacwada badda ee u dhaxeysay Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa gabi ahaanba ka maqnaa dowladda Kenya oo ka baaqsatay ka qaybgalka dhageysiga dacwada faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxay qasaare kala duwan oo ka dhashay gaari ku sii jeeday magaalada Dhuusamareeb oo rasaas lagu furay gaarigani ayaa waxaa la socday dad shacab ah kaasi oo marayay deegaanka lagu magacaabo Waradhuumaale oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan wariyeena Maxamed Daahir Dulmadiid ayaa warkan ino haya warar dheeraada ayaa ka soo baxay gaari ay la socdeen dal shacab ah oo ku sii jeeday magaalada Samareeb ee caasimadda maamulka Galmudug isla markaana ka soo ambaxay magaalada caasimadda Muqdisho oo kooxo weysan ay rasaas ku fureen waxaana ka dhashay qasaare kala duwan garigan la rasaasiyay ayaana marayay deegaan lagu magacaabo Wardhuumaale oo simaado degmada Maxaas iyadoona qasaare kala duwan uu sababay weerarkaasi inta la xaqiijiyay 5 qof oo ka mid ah rakaabkiisana gaariga ayaa ku dhaawacmay kuwaasi oo haatan dhaawacooda la gaarsiiyay isbitaalka Gurceel dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ayaana waxaa ka mid ah caruur yaryar iyo habeen la socday gaariga la rasaasiyay weerarkan ayaana qayb ka noqonaya weerar inta badan ka dhaca wadada xiriirisa Muqdisho iyo magaalada Samareeb ee caasimadda maamulka Galmudug xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ay dadku soo qabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ku gubay xabsi Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose wariyeena Aadan Daahir Cabdi Diyeesha ayaa warkan inoo faahfaahinaya ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay sheegeen inay ku soo qabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab deegaanada ay ciidamada sheegeen in howlgalka ay ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah
أليو بارو دونك أو جودلي بسلي جرولي حربيجا ورت مرسل بولا أي فامي يقولي بدجانا كله هالكاس أو أي شيء إن الشباب يعيد ماذا أي سكهر يمادين سركال كتر سنة عيد ماذا ملتري جوه جاميني هول جلكا ونكوه ليه سركال كلا كتر سنة إسلا عيد ماذا سأي واحد أو شيء إن الجعمة كسر دجان ليه كتر سنة الشباب قاس وقاركود لجوه قبتي شدوا شيء يجوا هالكا دجانا دسي جوجي اسمه كان واحد قاركود وتن قريها جعمة اللي هذا AK-47 مجرته وركلت وكسر بحي هول جلكا أي عيد ماذا كسميين دجانا كتر سنة قبل كا شبل ده وسأ معمول که هر اون تباری تانه تخصصی گاه اهد مارک ایا قیب سدحات فرته معمول که شرکت ایا شیعی این باهی و این لوق به قیب تن عصب ال دافری وریه نسکری احمد موسی مرکله ایجیا مناسبت دن او حرق لوق جری هر اون تباری تانه دا اهد مارک اسلام مرکانه ای که قیب گلن دقتیر تو جو و ون سومالیا ایا لوق قبته مقاله دم قدیشو حرونتان او قابل سن باريطانا دا كالدوان اه لغو سمييو بني آدم كا ايا دقا تيرتي كاها دا شاي وحا اي شايجين ان لو باهنا وقتigan اسلامار كانا او آساسي دقتر سومالييد او واح بادن كوك دروفا عافي ماد اي دالكا حرونتي دادان بداني موجيان مدادا اي شاقين عيان الادي هادف اي وعاويان ان او دو هادا دوان كودا لنكارو دقا تيرتي بارتاري او باهنا يلا يهلا كذب المكانا اسحالكي هذا الوقت معنا سؤالوين إن أي سودية إن حرمين من البرية وحاول في كي مصر تفيد أي تفجر إن الزيادية كنت هذا الوقت معنا إن ذات كنوعة وكبد ذا يبقعي الذي يفجره وهم في الاسجاب تاعه وواحد مهم في أحنا وحواي إن عوشة وهم عقمات وحبا عن تايين أي هشوف بارتان صحة هيد مارك تاسو عن إسلامي أنت وحبلا أي دولة جونتا DNA إن أركاي وحرجينا إن شاء الله تعالى مستقبل كدومين وقدر إنه مصيره كل كاريو تايب مع قانون حبان تاني أبو ببلن تاينك بفصل تاني زو حاجة لو أنا وحكي شغلة أندرولوجي بكان بدن وميل إنفرتيليتا وروبش إيه أنا قبل كلام كروموسوم النسوبس إيه أنا قبل كلام أما إلمي يرير وحتى على الرمو إن لك جندر كود الأول يسني هاي هنوار ini kudaram research, wah research untuk ni mana wujud, datuk itu semua yang lama hormat kita sebagai company, wah sistem review, maka kita publish bersama, jadi datuk sama hari itu, aku sahaja semua dengan kapal, maka hari research lagi sama hari itu, ini sangat terkastawa, hari itu mungkin ada yang kalau kapal itu, mungkin masa kita berdiri kereta publikasi bersama kerana, awak dalam untuk sokong kereta, maka awak juga sih korang bisa, ada nama kita sekarang kerana وحن سيد الله شتاك هنا متعلم بين مصرية وهم أصلاً هاي هنا مهرم بندق أحمد كا contribution كايت فانوزي الكوميتي على مصرية كم إنكستو دكتور عبد الله جوليد مدح حرمتا باريتانا دا إسبيتال كا هيدمك أي فافهين كبحيي حرمها إسبيتال كا إيو سببتا لوفري حرمتا عصب هيدمك وحرم باريتان وجدد أي تحيين أنا أقول لك زكريا أحمد موسى تيفيك شبلة مقدش ودهان تاوضي الوركي هبيني مواد كداوني سين تيفيك شبلة وانقين تاوركن ورك حيقين تاون كل مدونو سيداسين بدقليو بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكيني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير والد دو كامدا ايا غانعسيادا كلا دوان اياد واحوغا ايبسان كرتا لعاقاها واح براشادا عافي مادكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعاق اياد او ديري كرتا قوفكالي لغوغو ناسو ديري كرا سيفودود اكاونكا اغا ايو مستر كاركا اغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كان مامولان كرتا
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier.